gudoomiyaha komishanka doorashooyinka degmada Boorama oo caawa xilli dambe warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay 13 xildhibaan ee degmada Boorama ka soo baxay sida ay u kala heleen iyo waliba xisbiyada ay ka kala tirsan yihiin ee kulmiya wadan iyo ciid. Waa kani haddaba gudoomiyaha komishanka doorashooyinka degmada Boorama Cabdulaahi Cabdi Warsame oo ku dhawaaqaya natiijada hordhaca ee soo saareen komishanka doorashooyinka Soomaaliland. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada hordhaca doorashada golaha deegaanka degmada Boorama oo u dhigan sidan. Wadarta guud ee ka codaysa degmada Boorama waa 13,804. Wadarta codadka xisbiyadu kala heleen: 1. Xisbiga UCID wuxuu helay 10,795. Xisbiga Kulmiya 22,605. Xisbiga Wadani 20,404. Waxaan kanu halka kaga dhawaaqayaa sida uu xeerku dhigay xeer lambar 91-2002 in siday u kala horeeyeen xisbiyadu uu ugu horeeyo xisbiga UCID, uu ku xiga xisbiga Kulmiye, uu dambeeya xisbiga Wadani. Waa sida uu soo saaray guddi doorashooyin qaranku ay liiska usoo kala saareen. Lambar 1 inagoo ku horeyna xisbiga UCID, lambar 1 Axmed Khayre Maxamuud Cilmi, lambar 2 Liibaan Cali Cilmi Goode, lambar 3 Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Intaasi waa xisbiga UCID. Lambar 2 xisbiga Kulmiye Cabdulaahi Xuseen Caateeye, lambar 2 Maxamed Diiriye Cabdi, lambar 3 Radwaan Maxamed Cismaan, lambar 4 Axmed Cali Xaddi, lambar 5 Axmed Cismaan waa beri afgaab Wadani, lambar 1 Maxamed Axmed Warsame, 2 Mustafa Faarax Qabille, lambar 3 Yaasiin Daheeye Cabdulaahi, lambar 4 Sheekh Ibraahim Maxamuud, lambar 5 Yaasiin Maxamed Bulaale. Markaan toos u baxay 11 xildhibaan ayaa toos u baxay. 2 xildhibaan waxay ku baxeen faraction kaasi. Lambar 1 waxa ku baxay xisbiga Wadani oo hal cod helo, ninka la yiraahdo Yaasiin Maxamed Bulaale. Lambar 2 waxa ku baxay xisbiga UCID oo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Sidaas ayay ku dhantahay 13-kii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Xuseen Caatiye, Gafna Universal TV, Boorama.